بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته daawadayaalida ahaantiinba meel kastood joogtaan ku soo dhowaada warka shabakada warbaahineed ee Birma TV qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa qayb ka mid noqon doona madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku wajahan dalka Jabuuti si uu kulan dhexdhexaadin ula qaato madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo magacaabay guddi isu keenista madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kooxda al-shabaab oo daa ka rogtay xarun ay sheegtay in loogu talagalay in lagu dabiibo bukaanada qaba cudurka coronavirus ee ka dilaaca deegaanada ay maamusho iyo sidoo kale muddo kororsi ay baarlamaanka dalka Itoobiya u sameeyeen Dr. Abiy Ahmed oo laga horyimaday iyo wararkii u dambeeyay xiisada siyaasadeed ee ka taagan Itoobiya ayaad ku daawan doontaan warkeena maanta fadlan waxaan si xushmad la kaaga codsanaynaa haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato inaad rukumato bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Birma TV si aad ula socoto wararka iyo dhacdooyinka kale aan halkan ku soo gudbin doono aan ku bilownay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la filayaa in toddobaadkan uu booqasho ku tago dalka Jabuuti si la wareeyo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay u sheegeen shabakada wararka ee Birma TV madaxweynaha ayaa halkaasi kula kulmi doona madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed oo isna halkaasi ku wajahan waxayna yeelan doonaan shir saddex geesooda kulankan ayaa la filayaa in looga hadlo arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo mashruuca isdhexgalka gobolka ee wado Abiy Ahmed kaasi oo hore qayb uga ahaayeen wadamada Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya Jabuuti oo aan qayb ka ahayn shirarkii hore isla markaasina dareemaysay in gees loo riixayo ayaa la filayaa in looga qayb galo qorshahan balse ma cadda sida uu hirgeli doono maadaama xiisad ay ka dhaxayso Jabuuti iyo Eritrea oo ay isku hayaan dhul ku yaala xuduudda labada wadan Jabuuti ayaa sanadkii dagaad ugu xumaatay markii Soomaaliya ay ka qayb gashay mashruucan isla markaasina la saaxiibtay dal ay u aragtay inay hayaan ayadoona dareentay in Soomaaliya aysan ka soo bixin booskii walaalnimo iyo Soomaalinimo ee ay ka filaysay inta madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku sugan yahay dalka Jabuuti ayaa la filayaa in mar kale la kulansiiyo isaga iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo isna la filayo inuu tago dalka Jabuuti waxaana dadaalkan si wada jir ah u wada madaxweynaha dalkaas Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Ahmed labada madaxweyne ayaa horaantii sanadkan ku kulmay xafiiska Abiy Ahmed ee magaalada Addis Ababa madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi ayaa la filayaa inay gaaraan heshiis lagu wanaajinayo xiriirka labada dhinac isla markaasina dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u fasaxayso mashruucyada iyo dhaqaalaha ay hakisay ee beesha caalamku ay siin jirtay Somaliland Soomaaliya iyo Somaliland badhawaanahan waxa uu socday wadahadallo hoose sida uu kulankii golaha ammaanka ee qaramada midoobay ka sheegay ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo xaqiijiyay in labada dhinac ay leeyihiin xiriir joogto ah marka ay noqoto xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland waxaana dhiiri gelinaya in wadahadallo heer sare ah ay socdaan isla markaasina labada dhinac ay muujiyeen ka go'aanshaha in ay ka go'an tahay inay joogteeyaan xiriirka ay siina raadiyaan wadaxaajo dheeraada ayuu James Wan u sheegay qaramada midoobay dhanka kale gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa magacaabay guddi lagu sheegay isku keenista madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay aqalka sare ee Soomaaliya sida ku cad qoraalka aqalka sare guddigan ayaa ka shaqeyn doona qabsoomidda shir looga arinsanayo hanaanka lagu geli doono doorashooyinka qaran ee 2020 ilaa 2021 si loo helo hab hanaan raali la isaga yahay oo ay ku qabsoonto doorasho guud ahaanba Soomaaliya xubnahan guddiga loo xil saaray dhexdhexaadinta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa kala ah 9 xubnood waxaana hogaaminaya gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi guddigan ayaa la sheegay inay xilka hayn doonaan ilaa iyo inta ay ka soo gabagabeynayaan shir wada tashi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya 2020 ilaa 2021 magacaabistan ayaa timid maalmo kadib markii gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada inay ka arinsadaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya si kastaba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hore u diidanaa inuu la kulmo madaxda dowlad goboleedyada si gaar ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo uu sheegay inaysan dowladdiisu aqoonsanayn doorashadii uu halkaasi ku guuleystay mana cadda ilaa iyo hadda waxa iska bedelay go'aankii madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
kooxda al-shabaab ayaa daaha ka rogtay xarun go'doomin iyo daryeel oo ay loogu talagalay dadka uu ku dhaco cudurka coronavirus, taasi oo ay astaan muujinaysa in kooxdu ay si dhaba u qaadanayso cudurkan coronavirus. al-shabaab ayaa maalintii shalay ahayd ku dhawaaqday xaruntan oo ay ku jirto qayb laga soo wici karo 24 saac, waxaana laga aasaasay magaalada Jilib ee kooxdan ay haysato. waxaan ku boorinaynaa dadka isku arka astaamaha cudurka inay yimaadaan xaruntan caafimaad kana fogaadaan inay cudurkan qaadsiiyaan muslimiinta kale. waxaa sidaas yiri Sheekh Maxamed Baali oo ah sarkaal sare oo ka tirsan kooxda islamarkaasina xubin ka ah guddiga loo magacaabay COVID-19 ee kooxda al-shabaab, oo waxaana hadalkaasi laga sii daayey idaacadda ku hadasha afka kooxda al-shabaab ee Andalus. xaruntan oo wacay wariye ayaa waxaa ka jawaabay nin sheegay in dadka oo dhan ay u furan tahay, waxa uuna diiday inuu shaaciyo haddii ilaa iyo hadda ay xarunta joogaan dad qaba cudurka coronavirus. xaruntan ayaana laga sameeyey dhisme ay horey u adeegsan jirtay hay-adda carruurta u qaabilsan qaramada midoobay ee lagu magacaabo UNICEF. muddo bil ah saraakiisha caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa ka digayay in goobaha ay maamulaan kooxda al-shabaab ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay halis ugu jirto cudurka coronavirus inuu ku faafo. ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya lagama shaacin wax kiisas oo laga diiwaangeliyey deegaanada ay maamulaan kooxda al-shabaab, kuwaasoo aysan gaarin shaqaalaha caafimaadka dowladda Soomaaliya waxaa laga diiwaangeliyey guud ahaanba in ka badan 2,500 oo kiis oo cudurka coronavirus, balse maalmihii u dambeeyey waxaa hoos u dhac ku imanayay dadka laga helayo cudurkan ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, walow isbuucyadii lasoo dhaafay uu aad ugu sii faafayey dowlad goboleedyada Soomaaliya. ugu dambeyntiina qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee dalka Ethiopia ayaa si weyn uga hor yimiday muddo kordhin ay baarlamaanka dalkaasi u sameeyeen ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. baarlamaanka ayaa u ogolaaday in Abiy Ahmed uu xafiiska sii joogayo ilaa muddo aan la cayimin oo inta laga gudbayo halista cudurka coronavirus, kadib markii doorashooyinka la qorsheynayay bisha Agosto ee nagu soo aadan la hakiyey sababo la xiriira caabuqan adduunka ka dilaacay ee COVID-19. xisbiyada mucaaradka ee Oromo iyo sidoo kale xisbiga Soomaalida ee mucaaradka ee ONLF ayaa ka soo horjeestay go'aankan muddo kordhinta ay ku qeexeen mid sharci darro ah. bayaankan ay soo saareen xisbiyada mucaaradka ayaa waxa ay ku cambaareeyeen sida ay sheegeen bayaankan halka dhinaca, waxa ayna ka digeen in Ethiopia ay galayso marxalad horseedi doonta qalalaaso siyaasadeed. mucaaradka qaarkood ayaa dalbaday in la soo dhiso dowlad ku meel gaar ah oo lagu midaysan yahay oo dalka ku hagta doorashooyin, taasoo Abiy Ahmed uu ku gacan sayray kuna sheegay mid aan dhici karin. Isniintii waxaa is-caashishay Khayriya Ibrahim oo ahayd afhayeenka aqalka sare kana tirsanayd xisbiga Tigreega ee TPLF, iyadoo sheegtay inaysan doonaynin in la shaqeyso kooxda ku xadgudbaysa dastuurka Ethiopia islamarkaasina ku dhaqmaysa kalitalisnimo. waa sida ay sheegtay. TPLF ayaa si cad u diiday muddo kororsiga iyo dib u dhigista doorashooyinka, waxayna sheegeen in gobolka Tigreega ay ka qaban doonaan doorasho ka madax bannaan midda federaalka. cabsida ugu weyn ayaa ah dibadbaxyo waaweyn iyo rabshado ka dhana muddo kordhinta Abiy Ahmed oo dalka ka bilaabata. qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka maanta oo si toos uga daawanayseen shabakada warbaahineed ee Birma TV. intaas ayaanu kusoo gabagabaynayaa. hadduu eebba raalli ka noqday fadlan waxaan si xushmad leh mar kale kaaga codsanaynaa inaad rukumato barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Birma TV si aad u daawato dhacdooyinka iyo wararka kala duwan ee aan kaaga soo jeedinayna Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba.